السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام ونعكسن أصحابي ميل كستو أجوكتان كسور دوادا مركلة إيو برنامشة داني ديكو تراغلني ماانتو السبديا تاريخ دون أي تايشان تبشا أكتوبر سنة كالباكوني عفري لباتن حسب الله أور إسكسو دبصارتي تانجيل لقبي إيو وحيا وبدن أي أنو هيا وعشوك لأي البرنامش كديكو بسو قد بن دورا إسرائيل أول شيغ إيو إني وطو أي به وجود بيد ديارن تور أي كقعدو إيران إيران أو يدنا وعد كمرت هدي الله صور رأى إن الجواب روسين دون تو إسرائيل حسدا وآذو كل الدبلوماسية دلالك قبلك أو آذو وشقينا يا إن إسكوريمات عن وين وسنكن رحين قبلك مريكن كا ويسون أنك يشاد ذا لو وضع سيابك كل دون أيها وحلوق قريا واردين هيا حالكم ما شو مريو إسرائيل إيه إيرلان أو إسهايستا إذا ماذا إيرلان إنه وديلالين تأجوغ حدود كل لبنان إسرائيل وليري كبحة إيرلان وترميل أصعون مجرد هذا ما لغي يابا إنه يسكر عن إيرلان إيه إسرائيل وأي نقطو ميدو ويورو إيه إسرائيل حالات دو واسي دي مربا مركا كدن بايسا فولكانو كالي أيو أسي قرحيا قبل كباري قدح هذا ورركي ودب بي أرما سواني دين هيا إيو حزب الله أو ورر عصبكو قادي سنق وين أو عيدن كإسرائيل أي كل يهين وقوي كإسرائيل لسي مركو روحي نكوب بالله بينا وزير كاري مهدو بدا إيران أيا مانتا هدنا تغي ودك سوريا ساقو كورا لغاتي وزير كاري مهدو بدا ريز الوزارة حكومة دا إيو مسوريين كلي شلعي أيا حيد مركو تغي لبنان iyadoo diyaaradiisa isagoo wato uu ka dagay halka xalay wuxuu ka soo tagay halka wuxuu tagay taaraan hadana taaraan ayuu ka soo duulay waa lugtiisii labaad hadda socdaalka uu ku tagayo Suuriya hadaba intii uu Suuriya joogay oo madaxda la kulmay ayuu saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in ay furan yihiin kanaalada lagu wada hadli karo oo marka dagaalka iyo dhibaatada lagu joojin karo waa hadii Israa'il ay cadawtinimada iyo dagaalka iyo dhibaatada ay ku wado Gaza iyo Lubnaan ay joojiso markaas unba xal iman kara inta ay dadka nagta ku hayso iyaduna nagta laga gelinayo luqad aan ahayn al-quwa ma taqaanuyn Israa'il luqadeeda baryadan ma ah Israa'il waa isna qaanaa gobolkaana ku wada noolnahay luqadda ay taqaano waa awood u leh marka haday nabad diido awooddaas aan ugu la shaqeysanaa marka wasiirka isaguna halkaas ayuu joogaa hadaba wararkii ugu dambeeyay laga qoray sheekada wasiirka arimaha dibadda waxa ka hadlay Al Jazeera waxa leedahay wasiirka arimaha dibadda Iran Abbas Araqchi ayaa la sheegay in uu soo hadal qaaday arin ku saabsan xabad joojin inay suuragal tahay in laga dhaliyo wuxuuna sheegay in arintaasu ay suuragal tahay waxa uu dhanka kale sheegay in loo baahan yahay mujtamaa caalamku hadii ay doonayaan xabad joojinta in la hirgeliyo in la joojiyo jareemada iyo dambiyada Israa'il ay ka galayso shacabka Falastiin iyo shacabka Lubnaan hadaba shir uu ku qabtay halkaas isaga iyo mas'uuliyiin Suuriyaan ah caasimadda Dimashq ayuu wasiirka arrimaha dibadda Iran Abbas Araqchi waxa uu cambaareeyay Israa'il waxana uu sheegay inaanay aqoon oo marka aysan fahmayn luqad aan ahayn dagaal iyo awood waxaan ahayn ma taqaano ayuu yiri shalay ayay ahayd Jimca ah markii uu tagay Beirut isagoo halka wada hadalo kula soo qaatay mas'uuliyiinta halka ku sugan baye marka wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisu wataa wasaaradda arrimaha dibadda waa diblomaasiyad wadanka diblomaasiyadiisa iyo wixiisa inaa gado oo dowladaha kale aad u qadar u jiray Beirut u tagay Suuriya u tagay dagaal lagu jira diblomaasiyadda iyo siyaasadda ay fakarkaaga iyo aragtida dowladdaadu waa inaa gadaa marka hawshiisu wataa laakiin wuxuu leeyahay mujtamaa caalamku xabad joojin iyo waxa kan si ay ku imaanaysaa niman waxaa joogaa adoo tinimo iyo weerar iyo dhibaato wali wada marka nimanka hal la joojiyo haddaan la joojin luqad kale ay fahmayaan male luqadoodaasa wax loogu qoraa u taagay macnaha waxba lama kala qaadayo luqadda ay wax ku qoranayaan waa awood taasa loo isticmaalaa u leeyahay hadaba waa ka gudbaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iran oo Suuriya isaguna jooga
شاكه حيسله ايا كجيرتا حدود لبنان ايو سوريا ساوكتيين هلكا وحا كسوغان عيدان يو ان اه او نبد يلالينا او 2006 markii heshiiska la gaaray halka la geeyay waxa leeyahay ciidanka UNIFIL ila UNIFIL ciidamadaas markaa waxa kamid ah Ireland ayaa ciidankeedu joogaa iyadoo UN ah ayuu joogaa meesha way ka shakiis markaa Ireland iyo Israa'il waa la isnaab yahay Ireland meel walba maxfal kasta way ka qaylisaa oo ay tiraahdaa dadkan waa la xasuuqayaa waa la dhibaateynayaa Israa'il xasuuqay geysatay hal maxkamadeeyo kan hal yeelo waa ictiraafna Falastiin musishinkaasi taagantahay Ireland marka Irishki marka hadda Israa'il waxay istiree dagaalkan xuduudka ka socda Irelandna meesha ku degantahay Ireland laftirkeedu ama baasha si u habaysaa oo macnaha nimankan ka soo horjeeda ama magan galiya siisa saraakiishooda marka waxay tiri waaba ka shakine naga baxay tiri naga bax waraa dhageysteen anaga meeshan waxaan ku imaanay golaha amaanka go'aamadiisa ku nimid halkan qaramada midoob ciidankeenuna meeshu joogayaa ha ku sameyn kartaa ciidanka Ireland waa joogayaana liin meesha kib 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 kabaxa soo uga baxana maadika iskala meesha annaga meesha aan joogno waa xuduud u dhaxaya Lubnaan iyo Israa'il 2006 go'aankii ka soo baxay qaraarkii qaramada midoobay golaha amaanka 7/1 aan ku joognaa meesha kabaxa warmiya Israa'il markaa waxay taagantahay waa ka shakina camal ma fahmay shaki yara meesha ka jiray leedahay shakigaas waa in maaratay aanu uga baxdaan meesha iyo ma ka baxayna taagay nimankii marka Irishka way soo jeesteen waxay raadeen car waa kaas ciidankeen hal xabad ku rida ciyaar ciyaaraha keenteen ciyaara barateenee marka sheekadii gobolka waaba sii xumaanaysaa dowlado waaweyna faraas la sii galay Irelandna waxay ku jirtaa midowga Yurub haddii Ireland marka mushkilad la kulanto macnaheeda midowga Yurub iyo waxa isqabanaya iyo maaragtay Israa'il macallinka weyn xirtiisa kala qaybsamaysa Ireland waxay ku jirtaa dowladaha macallinka weyn oo ixtiraamay ku jirtaa dadka Mareykanka waxaa lagu leeyahay madaxda ka badankood waa Irish sheekadu marka mar walba way sii kululaanaysaa haddaba marka aan idin tuso wakaaladda wararka aan dool warbixin ay qortay waxay leedahay Ireland waxay diiday dalab ka yimid Israa'il oo ah ciidankeeda nabad ilaalinta ee UNIFIL la yiraahdo inay kala baxdo koonfurta Lubnaan horaa waxay yiraahdeen meel aan uga socono male marka waxay yiraahdeen hawsha iyo waxa aan wadaan soo daayo meesha war ma jiraydeen sheekada ku jeedin mar walba waa sii xumaanaysa waaye dagaalkii iyo wixii ka soo kordhay waa noo soo socdaan laakiin markan waxaan u gudbaynaa qodobka kale ee Ibrahim Shagalabnimo markii Israa'iiliyiinta ahaa waxaa leeyahay waxay wadaan diyaarintii ugu dambeysay weerar ay rabaan oo culus inay ku qaadaan Iran marka laba arrinba waa la isku hayaa waxaa leeyahay saraakiisha way fadhiyaan waxay leeyihiin weerar inaan qaadno oo diyaarado casri ah haysanaa oo aan duqeyno Iran waa suuragal oo maaragtay aan halkaas soo duqeyno laakiin difaaca ka warrama difaaca waa baxna waa duqeynay nimankii sida baalkii loo firdhinayay maaragtay dhagaxaanta oo kale loo soo tuurayay baalada noogu soo tuuraya daroonka iyo gantaalaha waxaan isaga celinaynaa Mareykanka markuu wuxuu leeyahay khidad waa in la keenaa haddaa weliba aad isku taabataan meelo halis ah adiguna ogaada meelo halis ah la idinku dhufaraa marka baashu si ay macno xoogaa macquula u yeelato meel aysan aad uga caroon karin Iraaniyiinta ka weerara laakiin meel halbowlayaal haddaa tagtaan isla markiiba jawaabteedu waa helaysaan marka hadda waxa leeyahay gantaalaha koortaga malaayiin doolar ayaa hadda dhow Mareykanka uu ku bixiyay hanaanka difaaca gantaalaha in la horumariyo Israa'il hawshii way socotaa horumarintii wixii iyo waa socdaan laakiin nimankan waxa ay soo tuurayaan aan wax caadi ahaynba marka hadda
cabsida kaliya ma aha iraana weerareen ama gudaha israa'iil cabsi ka jirta dadka israa'iiliyiinta waxay leeyihiin badiil maxaa noo ah waa weerarnay waa ku dhufanahay annaga marka shalayba waana garaaceen maanta yaa naga celinaa garantiid ma haysanaa waxna difaaci kara marka murankaasa wuxuu ka dhex taagan yahay miidiyihii israa'iil laakiin netanyahu iyo raggiisu waxay leeyihin waa weerareynaa shalay adaa cararayaa liili inaa aragteenaa laga yaabaa sawir waxaa la keenay video isaga oo cararaya netanyahu oo dhulka ku dhex cararaya oo god yaa iirayaa ii raadiya god ii raadiya leh marka waxaa la yidhi nimanka shalay saas ugu carareysa maanta maxaa naga celinaya haddaa weerarno waaba meel halisa ku dhufana iyaga marka mana manoo naxariisanaya marka buuqaasa wuxuu ka taagan yahay mucaaradkii iyo wixii oo dhan sheekadaasaa taagan haddaba marka aan idin tuso warbixin kooban oo aljaziira goordhow ay ka qortay ciidamada israa'iil waxay sheegeen inay diyaar u yihiin weerar weyn oo ay ku qaadaan iiraan joornaalka la yihaahdo haaretis ee ka soo baxa israa'iil ayaa sheegay in ciidanka israa'iil ay diyaariyeen oo ay diyaar u yihiin inay weerar ballaaran ku qaadaan iiraan haddaba warbixinno soo baxaya ayaa sheegaya in golaha wasiirada amniga ee israa'iil ay shalay go'aan isla gaareen kaasoo ah in ay ka go'an tahay israa'iil inay jawaab bixiso oo ay iiraan jawaab kulul siiso dhanka kale madaxweynaha maraykanka jo biden ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay in israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo ay jawaab bixiso weerarkii ay la kulantay laakiin wuxuu sheegay inay ugu baaqayaan inay fakaraan israa'iiliyiinta oo markaa ay ka fakaraan waxa dhici kara haddii weerar halisa ay qaadaan wakaas maraykanku wuxuu ka fakaraa wuxuu leeyahay war waxa ka nibankan wiiftada ay soo rideen annaga xataa ma celin karne maxaa badiil ah waa in haddana maanta o dhan laysku laablaabto idinkuna weerar kala qaada iyaguna soo qaadaan laysku baaboo soomaa marka waa inaa xisaabta kusii darsataan laakiin annagu ma diidanin inaa aargudataan israa'iil sameeya laakiin maxaa iskaga celinaysaa marka sheekooyin badan ayaa arrinkaa ka taagan xaaladduna marka waa khatar badanaa jirtaa laleeyahay warar goordhow soo baxayn waxay sheegayaan waxaa laga yaabaa inay telefoonka ku wada hadlaan dhowaan netanyahu iyo biden weerarka iyo difaaca ma isu dhigmi karaan iiraan ma layska difaaci karaa iiraan weerar haddii lagu qaado oo diyaaradihii maraykanka ay weeraraan macnaheedu waxay ka dhigan tahay hubkii casriga ee ruushka la weeraraya gantaalihii ugu dambeeyey ruushka ee difaaca diyaaradaha iyo cirka ayay haysataa iiraan marka haddii diyaaradaheennu ay ceeboobaan oo dhulka soo daataan iyaduna waa ceeb kale war meeshaan waxaa leeyahay sidee wax kastaa dhici kara senaariyoga maaragtay sheekada wax kastee ku imaan kartaa annagaa jabi karna diyaaradeena markay iiraan dul tagaan haddii kulligood lasoo daadiyo wareer kale waayo ruushka halkaa khubaradiisa xataa joogta oo gantaalihii S-400 ayaa meel walba la dhigay oo nukleerka iyo shidaalka iyo meel walba halbowlayaashii iiraana yaalaan marka arrintaa fakar badane u baahan taa laleeyahay haddaba qadar xayaysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa waxaynu idiin haynaa warar waaweyn oo ka soo kordhay dagaalkii cuslaa ee ka socday xuduudka lubnaan iyo israa'iil u dhexeeya haddaba barnaamijka galabnimo qaybtana waxaynu ku faahfaahinaynaa dagaal culus ayaa wuxuu ka socday xuduudka saaka ilaa barqadii maanta hadda waxaa lasoo sheegayaa in culayska dagaalka uu degay kadib markii ciidanka israa'iil ay dib u gurteen wararka qaar waxay sheegayaan xuduudka weli kama gudbin oo xuduudka lubnaan ayay qayb weli uga jiraan laakiin waa la celiyey waa la dibaa loo celiyey marka xisbullah waxay leedahay khasaaraa u geysanay saacadihii ugu dambeeyey taangiyaan ka gubnay si fiicanaa nimanka u garaacnay maantana maalinkii afraad oo lasoo jibinayo ayay noqonaysaa ciidanka israa'iil oo aysan awood badan ka qabanin gudaha maaragtay koonfurta lubnaan haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadaas xisbullah waxay sheegaysaa inay khasaare u geysatay ciidanka israa'iil waxayna beegsatay taangiga la yidhaahdo merkava oo israa'iiliyiinta ciidankooda saaka ay wateen xisbullah waxay sheegtay in dagaalyahanadoodu ay bartilmaameysadeen iyagoo isticmaalaya gantaal taangiga la yidhaaha merkava waxay sheegeen weliba
in deegaanka liraado maaron ay ka soo weerareen koonfurta Lubnaan oo dagaalka ka dhacay waxayna sheegeen ciidankii la socday taangigaasi inay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawac halis ah uu soo gaaray hadaba waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil inay dhankooda weeraro dhinaca cirka ah iyaguna ku qaadayaan meelaha ay joogaan dagaalyahanada Xisbullah ee aagga xuduudda uu maartay ee koonfurta Lubnaan marka muujida dagaalka diyaaradahooda wuxuu soo qaadanayaa nimanka meesha ku jira niman halis ah oo aan caadi ahayn waay nimanka shiicada niman caadi ma infantry-ga waa niman ku waalan marka waxa leeyahay dagaalkii hadda xoogaa waa yara degan yahay sida wariyaasha jasiira ee Lubnaan ay soo sheegayaan waxay leeyihiin saakin dagaal culus ah dhacay nimankan taangiyay soo qaateen inay jiiraan ay rabeen meesha oo maaratay tuulooyin qabsadaan dhibaata nimanka haysata waxa leeyahay waa geli laadihiinba dhulkii maxay tahay diyaaradan leh wax ku tuurtuuraysaan maanta dhan dhulkii marka dhul caadi maaha nimankan taagi saaran yihiin sida la leeyahay hadda khidada marka maaratay laga hadlayo nimanka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Xisbullaahida meeshooda taag waaye aagaga ay difaac uga jiraan kuwan dhulkii joogaan markay marka soo dhaqaaqaanba nagtaa laga geliyaa ayaguna duqaynay raaxada uga qaadaan way duqaynayaan waxay isleeyihiin markaa nimankii waa leedeen galab markay islaadaan godod meeshaana looga soo baxayaa sheeko waalana halkaa ka jirta haddaba markaa qodob kale ayaan u gudbaynaa oo ku saabsan Xisbullah oo war goor loo soo saartay ay leedahay waxaan weerarnay saldhig muhiim ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil haddaba markaa waataay haddaba sida halka ku qoran Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigga la yiraahdo Ramad David iyagoo ku garaacay sawaariikhda la yiraahdo Fadi 1 ku garaaceen saldhigyadaas oo la rumaysan yahay inay yihiin meelaha ugu badan ee sahayda militariga ciidanka ay yaalaan halkaas oo ah halka ay ka duuraan diyaaradaha duqeymaha inta badan ka geysta Lubnaan waataay dagaalkii marka wali waa yara qaboobay laakiin laba kar uma harayaan waa soo laabanayaan laakiin waxaa lala yaaban yahay afar maalmood waaye maanta laba kar inta koonfurta Lubnaan soo galaan wax ay qabsadeen lama arko waa loo baneeyaa markay soo galaan afarta dhinac inta looga keeno wax walba inta lagu garaacay cararaya erokobtarada waxa daldala geynaa cisbitaalada waa yaabaysa haddaba xaalku halkaasuu maraa wixii warara soo kordha waa arki doonaa idinkuna fakari aragti waxaan ka qabtaan arrinkaas noo soo qora ma isleedihiin waa la jabsan doonaa shiicadan Xisbullah mise difaacooda way sii adkaysan doonaan aragtidiina ayaa la rabaa ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan asxaabay meel kastoo aad naga daawanaysaan annagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen like garay oo share garay barnaamijka fadlan sidoo kale haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka ay loobay youtube-ka facebook-kana furo garay inta aan mar kale barnaamijka la mid a ku kulmayno asxaabay nabadgelyo.